waa mid ka mid ah heesaha ugu mudan uguna macaan ee loo qaado ammaan dumar. Heestan uu soo saaray fanaanka maalmahan dambe qabsaday maanka dadyowga iyo bulshada ayaa ka soo muuqday mar labaad masaaxada fanka. Dayax-dal Nuurshe heestan ereyada iyo laxanka macaan lagu laray ayaa waxaa ka mid ah waxaad matashaa Qurayshti Makada mar kale aragtida la muddheehay qalbigu malabay mashquul kugu noqay. waxaad matashaa Qurayshti Makada mar kale xural cayn la muddheehay qalbigu malabay mashquul kugu noqoy. Heestan sidoo kale waxaa ereyada macaan ee murtida lagu maldahay ka mid ah mooye habluhu kaa wada masayr oo dhigga marley kula muunad iyo mid ku soo xigtiyo mataalka lawaa. mooye habluhu kaa wada masayr oo dhigga marley kula muunad iyo mid ku soo xigtiyo mataalka lawaa. waxaa mar kale fanaanku mudnaan gaar ah siinayaa gabadha uga go'ay hablaha oo dhan, isagoo ku matelay sida dayaxa mugdiga ifiyey ee masaxay iftiinka. waxa uuna yidhi waxaad mid tihiin dayaxa mugdiga iftiinku masaxay mar kale aragtida misbaax nuuray ammaan midnida. waah ka rag oo mar kale saar waa kan mar kale Dayax-dal Nuurshe oo ammaanaya ilintii oo dumar oo dhan ka majeertay. waxa uuna yidhi milga iyo akhlaaq muuqaal qurxoon iyo hadal macaan mawla kuu dhalshiyo muran igama galo inaad tahay muhiim. iyo akhlaaq muuqaal qurxoon iyo hadal macaan mawla kuu dhalshiyo muran igama galo inaad tahay muhiim. waxaan laga meermeersan karin maankuna uu tabayaa heestan milgaha iyo maamuuska weyn abwaanka maankiisa u horay ee Cumar Dabjacayl. waxa uuna mar kale fanaanku ku soo gunaanaday heestiisan macaan indhihii mar qura ku yar milicsada kaa maarmi waa dhegihii maqlaa weedhaada mudan way masayrayaan oo mal way dartaa malaayiin habla loo mehersan waa. dhegihii mar qura ku yar milicsada kaa maarmi waa maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan oo mar way dartaa malaayiin habla loo mehersan waa. waxaan heeska weyn waxaad moodaaba inay mar labaad soo noolaadeen fanaaniintii milgaha iyo maamuuska weynaa ilmo moogayo Cumar Dhulle, kuwii loo banayn jiray masraxa markii ay soo muuqdaanba, iyo fanaaniintii abwaaniintii milgaha weynaa ee berisamaadkii. waa sidaa iyo kulanti dambe xiise leh. nabadgelyo.